وردك دقاو إيمن كان لغسو غاريا دقمدا واللوين إيه قبل كاشب الله سايا وحا أي شيغيان إن هالكاسي لامها أمنيغا غارهان بوليسكا أي حكم ديل أه كفليين عبدالله محمد حسن كاسي أو لوغساسي ديل أهري وغيستي أبيه محمد حسن مغالا دا قلوين إيه قبل كاشب الله سايا وحانا أرين كان إيقوان كاقاتي أضياش ديغان كا iyo sidoo kale shuruucda u dagsan ayaa lagu yiri dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kadib markii ay ku soo bateen dilalka la isku geysanayo degmada Walaween ayaa waxa uu heshiiska odayaasha ay soo bandhigeen isla markaana ay mar walba u fuliyaan laamaha dawladda uu yahay in cidii cidisha in la dilo oo tiirka la geeyo sidaas darteed maanta Cabdullaahi Maxamed Xasan ina caasho ayaa waxa ay ciidamada booliska ee Koonfur Galbeed gaar ahaan kuwa degmada Walaween ay ku toogteen ee degmada Walaween ee gobolka Shabeelaha Hoose waxana goobjoog goobta ka aha ayaa leeyahay markii qisaasta lagu fulinayay ehelada Cabdullaahi Maxamed Xasan oo ku qanacsanaa in aabihiisa uu dilay darteed in loo dilo ilaa iminkana ma jirto wax war ah oo ka soo baxay soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dagaab store iyo play store abka dahab plus internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah